yaal habeen wanaagsan waxaad ku dhawaataan barnaamijkeenii tixmaal waa barnaamijkii gabayga ah iyo gabayaaga marti sharafka koowaad ee barnaamijku maanta waa abwaan yuusuf cusmaan cabdulle oo ku magac dheer shaacir waxaana barnaamijka wadajir aan idinku daadahin doonaa cabdalle xaaji iyo aniga cabdalle waad mahadsan tahay maxamed daahir waa sidaa uu sheegay maxamed daahir oo maanta marti sharafka koowaad waxaa inoo ah yuusuf cusmaan cabdille oo loo yaqaano yuusuf shaacir waa dhalinyarada iminka soo baxday ee cusub ee xagga suugaanta ku cusub waa nin dhalinyaro ah wuxuu degan yahay magaalada burco waana dadka uu haatan amba xilligan uu hadraawi yidhaahdo waa dadkana bedeli doona fac soo kacaya xagga suugaanta waa sidaas kolkaas maanta maanse isagu uu leeyahay ma aha maanta waxaan hayno ee uu noo soo diyaariyey waxa weeye maanso ama hees ciyaareed soomaaliyeed oo hore u dhacday waxaan filayaa dhowr iyo lixdanadii bay ahayd waxay dhex martay dad dhallinyaro ah oo kaftamayey ninka la yidhaahdo hure walanwal oo haatan nool iyo gabadh cambare la yidhaahdo oo haatan iyaduna nool dhaxaadka noqonaysa oo barnaamijkeena maanta ugu weyn waa sida aad sheegtay marka hore cabdal aan ku horeyno taariikhdii abwaanka way tahay yuusuf kolley dabcan bilowga waa la iska yidhaahdaa taarikh nololeedka haddaan si kooban anigu u yar taabto waxaan ku dhashay miyiga magaalada burco qiyaastii xilliyo dee imika waxaan la yidhahda dhowr iyo siddeetanka iyo waxaas berigii hore ma jiri jirin abaara ayabaa wax lagu qiyaasi jiray oo la odhan jiray dee gaari saar iyo biyo badan iyabaa la odhan jiray adigu uun xilli aan ku qiyaasi karo aakhiraadkii dabayaaqadii lixdankii ilaa toddobaatanaadkii meelahaas baan ku dhashay miyiga magaalada burco intii dambena noloshayda iyo barbaarnimadaydu waxay u badnayd isla deegaanka adigu uun burco iyo nawaaxigeeda halkaasun baan ka barbaaray oo aan noloshaydu ka jaan qaatay goorma jaan qaaday hawshan kale ee gashay ee sugaanta laba dhinac baan ka galay dhinaca hore waxaan ka galay ururin sugaantii raggii hore ayaan ku bilaabay waxaan qiyaasi karaa dhowr iyo siddeetanaadkii lix iyo siddeetankii toddoba iyo siddeetankii meelaha inaan bilaabay taa muddo markaan urinayay ilaa sagaashanaadkii ayaan bilaabay inaan aniguna wax tirisid wax curin karo oo balaan waxa lifo sidaas bay ku bilaabantay sugaantaydu ma waxaad tahay dadka adiga uunbaa arrintan kusoo gashay mise waalidadaadii iyo dadkii hore arrintaa ku jiray ma jirtaa oo suugaanta iyo waxaad ku maqashay oo ama wax ka hayso had iyo jeer waa la yidhaahdaa gabayga ma hiddaad u leedahay iyo dadku way yidhaahdaan laakiin hidduhu marka aan laga eegin inta badan hiddaa waxaa la eegaa ma aabbahabaa gabi jiray bay had iyo jeer dadku ku weydiinayaan laakiin hidduhu de waa qoys labada dhinacba ka kooban oo xagga hooyada iyo aabbaha labadaba markaa run ahaantii aabbahay ma gabi jirin adigu hadalla kale oo iska majaajiladka hadaad soomaalidu tidhahdo jacjaalaa wuu ahaa dadka ka qosliya laakiin gabyaa ma ahayn adigu abtigay iyo adeerkay iyo dad badan oo ehelka ah oo qoyska ah islaanta dhashay lafteeda oo wax tiriyay way tirtirin jireen hooyo buraanbur buraanburka iyo adigu way lahaayeen xagga markii dhallinyarnimadaadi waxyaalo aad dad hore ka maqashay oo de kulley imika haddaad nin abwaana tahay waqtiyada hore ad yarayna wax laga yaabaa inaad jeclayd wax dabcan dee waxaa sugaanta bilowgeedu waa wax qofka horta marka hore ku abuuran waa hibo ilaahay qofka marka hore ku abuuray marka intaanay qarxin qofka aanu dee la baranin aanay ka soo bixin waxa laga yaabaa uu danaynaya inta hore oo dhan oo de waa wuxuu jecel yahay marka dee intaa ururinta hore aan samaynaya ka horba waan jeclaa sugaanta inaan taabto oo dareemo waana iska jiraan markaad sugaanta dhex gasho dee kolley abwaanadii hore qaaraad si taabanaya ama farshaxnimadiisa ha ahaataa ama xigmadiisa iyo murtidiisa ha ahaataa ama qaabku hadalka udhigaya ha ahaatee way iska jirtaa in qaar si gaara ku taabtaan kuwaana waxaan odhan karaa un dee kolley horta raggii hore way wada taabanayey ama raagowgaas ama qabaan bulxan ama salaan carramay ama caladhuux dabcan adigu qarnigaa hore laakiin waxaa si gaara usii xoosan jiray oo tixiisa isii taaban jiray ninkii la odhan jiray salaan carrabe ayaa si gaara isii taaban jiray hadalla badan oo midlabaxa lahaayo waxyaala maxaad ka haysaa iyadoo hadalladiisa waa badan yihiin afku wuxuu la xoogayay maqliga xawda kaa jara waxaweeyaanu xeerka iyo marin xoolana isiina xaashina limankaa xistay xumihi waayaab
haddaad dhibatay geeridu mar bay nolosha dhaantaay dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheragu xaaraan way badan yihiin faray wuxuu lumiyay raacday way badan yihiin aad ugu jeceshahay markaa ninkaas ku saameeyay wallaahi anigu waxaan jeclahay horta kuwo xagga wacdiga ku saabsanoo gabay yidhaahdo maalintii xaq lama caasiya la carba miisaanka ninba culuq u laasibay markii lagu cashuurayo marka dhididka cagaha ka tegay cunaha kuu gaadho camalkaaga mooye halkan ciirsi kala joogo gabayo xagga diinta kaga hadlayo balwad haddaad in badan ka isqaa iyo gabay kaloo yidhaahdo dadku laba waduu raacaya oo wadaahiya aan midana mid weecanayn aan wadaagtamin wastana ma laha diinta iyo kufriga wuxuu dhexeeya inaan waladu khayr noqon haddii weyna iga yeelo iyo inaan wallohida ku dhici weylinkiiyo hooga miisaanka inaan waafi noqon waqofka xisaabta muwaafaqada jeeraan hubsada waan warwaraya aad u wanaagsanaa xagga diinta ka hadlay xagga diinta ka hadlay marka gabay badan saas uu leeyahay baan aad carabi salaan carabi ninka loo dhigay laakiin guud ahaan ragga hore waan sugaantooda ragga hore bal kulli xabad inoo soo qaad carabi ma inta kale waxaan noo soo qaadi karaa dee qamaan bulxan oo kale tuducyadiisa kulli dee lagama wada gaarsiin kara gabayadoodii intaad kartid tuducyadiisa ugu caansan dee waa baadida nin baa kula dayday daala kaa badan doonahay inaad heshana daayina bidka dadkuna moodi dul wada dhashaan wuxuu dahsoonayn dalana ma laha aakhira haddii loo kitaab dayo waa markuu wuxuu tusaynaya dee ninku lana socda haddana aan kalgacal cabdalla raggaa waxay sida wax u tirinayeen sugaanta waxaa la moodaa inay sidii mahmaah oo kalena u dhigayeen ereyada kol walba waa la adeegsadaa mahmaahda dee nooc baa jira mahmaaha lagala soo baxo gabayada mahmaahu nooc ay ku yimaadaan gabayada qaar lagala soo baxa markaas way leeyihiin dee gabayadaa hore o dhan way leeyihin reegagaasoo kale isna wuu leeyahay haddaad dhibato geeridu mar bay nolosha dhaantaa iyo xilli walba la isticmaala afku wuxuu ogyahay marka xawda kaa jara iyo waa la iska adeegsadaa inta badan oo dhan gabayada waxa dhaxalka ka dhigaba waa mahmaha ay ka tegayeen raaska ay ka tegayeen ayaa dhaxalka ka dhiga marka dee waa laga wada gaarsiin maya lakin waa wada leeyihin reegagaasoo kale wuu leeyahay oo isaguna waa kii dee markuu gabadha calaacalayay oo kale mar ninay dee u jeclaa u dhintay oo kale oo sarsar igu banaanaa mus iyo sud igu dayraaye soo jeedihii baa burburay saamka ahayn jiray oo nin uu jeclaayo oo barordiq bay ahaa cali jaaxabiil oo kale isaguna waa lahaa gabayada aan daneeye ee barordiqda ah oo kale maxaad ka haysaa isaga qudhiisa cali jaaxabiil isna dhowr taxood baan ka hayaa kolley bal dhowrkaa laba iyo saddex waxaan ka hayaa horta gabaygan caanka ah ee barordiqda ah ka xirsi goonle la yahday ka haddaad hayso walin badan lama tiri wuxuu yidhi xuseenow galgaladkii xalay iyo gama lii diiday gaadhkii hurdada laydhig iyo goodkii igu yaacay gasiinkii cuntada waxaan gawska uga joojay dar guryii ka yimi baa warbaasii la soo galay ee goblamooyin waxay ii sideen guuldarriyo hoogi geeridii xirsay sheegayaan gacal ha waayeen gabbal baa u dhacay reerihii geliga boociyiille awal horeba rag waa go'i jiray kanise waa gow nin saaxiibkii ahaa oo dhintay buu ahaa kolkii loo sheegay dhimashadiisa oo caaqilo waxaan filaya inuu ahaa xirsi goonlo oo aad u jeclaa kolley had ya jeer dee cid walba mucaarad baa jiray ragga mucaaradkana waxay yidhahdaan wuu yar buunbuuninaya saaxiib bay ahaayeen intaa ma wada lahayn hadduu wada lahayn gabaygu sidaa dhaxal uma noqdeen hadduuna wada lahayn sidaa gabaygu dhaxal uma mucaaradu way iska jirtaa wax walba boqolkiiba boqol ma noqonaya marka adigu gabay dhaxalgalo wanaagsan buuxa haddii dee barnaamijkan mar helo waynu duubi doonaa waa gabay waxoogaa ayaqo tilmaamayo kuwii sayid maxamed cabdilla xasan isagana maxaad maxamed cabdilla xasan waa runtii waa raalligaada wani laaway waa gabayada isaguna aadka ii soo jiita waxaa ka mid a oo iyada aan hayaa oo weliba dheer tixda dee jiinley jiidaasha iyo dhibta marka boqor cismaan ay heshiiska galeen boqor cismaan heshiiskii ka baxay adigu waxay yidhahdaan ama talyaaniga u hanjabay ama waxyaabo kale boqor cismaan wuxuu ahaa nin xarun haystay isaguna sidan sayidkoo kale ahoo ka dagaalami jiray xeebaha talyaaniga iyo kala dagaalami jiray xeebaha adigu hobyood iyo intaas uu ka dagaalami jiray uu ka horreeyaba in cabdilla xasan xaruntiisu marka malaa waranwariyay waxbaa dhex martay dabeetana isaga iyo sayidku waxay heshiis ku gaadheen mar inay isu yimaadaan may waxaa la yidhi boqorkii ma jeerteen buu ahaa isagu markaa laakiin talyaanigu